aniga waxaan aad ugu badanahay dhiirigelinta. Dhiirigelinta aan aad u jecelahay. Maansooyinkeygana badanka waxa weeyaan dhiirigelin. Dhiirigelintu waxa weeyaan dhisidda bulshada. Waa shaqada ugu wanaagsan aan jecelahay. Shaqada aan ugu jecelahay inaan qabto waa inaan dadka dhiirigeliyo. Waa waxaan ogahay macnaha ay leedahay in qof dhiirigelin la siiyo. Iyo dhadhanka ay u sameynayso inuu qof la dhiirigeliyo. Marka anigu dhiirigelinta aan aad u jecelahay, waxa igu soo xigay waxa weeyaan wadaniyada. Caashiq meelaha dambuu geliya. Aad iyo aad. Meelaha dambuu ku gelaa. Waa taa. Markii aad damacday inaad wax curiso, inta badan dadku way qoraan oo waxay samaystaan seef wax la dhaho ama dhigaal ama documentary u sameeyaan. Adiga sidee kuu saaciday qaab noocaas ah ayaad u qortaa gabayadaada? Waa hagaag gulaal, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan isticmaali jiray waqtiyadii hore inta aanan waxbarashadayda heerarkii koowaad iyo labaad iyo markaan marayay. Waxaan sameyn jiray, waxaan wax ku bartay fartan la yidhaahdo Brailka, oo ah far ay dadka araggala wax ku qoraan, waxna ku akhriyaan. Marka fartaasaan ku qori jiray oo gacanta lagu taabtaabto, waan ka xumahay hadda wax tusaalaa ma sido. Marka aan ka soo gudbay waxbarashadaydii aan bartayna waqtiyadii dambeed, waxaan bartay sida isticmaalka technology-ga sida kombyuutarka iyo telefoonada casriga iyo wixii lamid ah. Marka iminka waa isukeymid uun sida dadku wax u qoraan baan wax u qoraa. Hadda waxay hor yaalla kombyuutarkaygii, sida arkiis waa kombyuutar caadiya oo waxba kagama dugna kuwa kale. Laakiin waxa keliyat ukiga duway waxbay aniga cod baa igu xidhan, codkaasun baan i caawinayo wax ku akhrinaya. Markaan akhriyo oo isaguma ii sheegaya. Markaad meelba taabtay isagaa kaa soo celinaya. Waa taa. Marka sidee kuugu suurta gashaa inaad gabayadii ama maansooyinkii aad curisay aad xifdiso? Waa sida badanka waxa weeyaan waan qoraa. Marka haddii ay jirto maalin aan barnaamij leeyahay oo kale, waa inaan maalintaas ka hor sii akhriyo. Iminkana badanka waxaaban sameeyaa inaan kombyuutarka ka akhriyo. Aanan xifdin u baahan, laakiin haddana waan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay. Waqtiyada qaar marka barnaamij aan ogahay aan qaban doono dhowr cashe kadib, oo maansooyinka aan u baahanay waa sii xifdiyaa, de waan akhriyaa kadib saasaan ku qaybaa. Si wanaagsan. Waa taa. Maansooyinka aad tirisay haddii aan mid soo qabto oo aad nala wadaagto, aan jeclaan lahayn inaad adigana nala wadaagto, waxay tahay xilligii doorashada waxaa jirtay gabo aad curiso, dadku inta badan ay aad u dhageysanayeen, wuxuuna ka hadlayay madaxweyne Farmaajo oo markaas u taagnaay xilka doorashada, oo musharaxiinta oo idil aad kula hadlayso madaxweyne Farmaajo aadan toos ula hadlayn. Waxaadna gabaygaas la yidhaahdaa soo adiga maahan, haddii aad wax naga xusi karto. Aad mahadsan tahay walaal. Waxaan jeclaa inaan i yar ku saxo. Gabaygaasi wuxuu ahaa 2017-kii waqtigii doorashada. Madaxweyne Farmaajo mu quseyn, isagana umaan tirin, laakiin waxaan kula hadlayay qaar ka mid ah musharaxiinta, weliba qaar ka mid ah. Waxaan leedhahdaa suugaantu wax weeyaan saddex qaybood. Markuu qofku curinayo hal abuurkii, waxaa leedhahdaa waa u dheh, ka dheh iyo ku dheh. Marka u dheh macnaheedu wax weeyaan hal haysiyo ay dadku runtii rabaan inay adeegsadaan, ama dareenka dadkaad ka turjumaysaa oo wax iyagu ay oran lahaayeen ama dareenkooga ayaad curinaysaa dad iyaga. Marka anigu bulshada dareenkeedaan ka hadlayay, dadka qaar waxaan arkay musharaxiinta qaar ka mid a sawiradooda saaray. Laakiin waxa weeyaan qofba sida uu arkayay iyo qofku isagu u malaynayay unba u qaatay anigu. Laakiin qof gaara umaanan sameynin, madaxweyne Farmaajana waqtigaa ulamaanan jeedin, laakiin qaar ka mid a musharaxiintii ay ahaayeen. Gabaygaas waxaa ku jirtay ubadkaan u dhiibtiyo ninkii maqal ardaa joogta, ama iyo intuu soo guriyo ay kacdi waayey, misna geela igu aami yiri adiga soomaax. Ninka ololihiisii darhaad beenta ku afuufay ee yidhi anaa geen bulshada aanan iyo doogba, misna ololka gaaska ugu daray adiga soomaax.
marka waxaan u jeeday qaar musharaxiinta ka mid ah oo dee waa iska dhacdaa in qof shalay xil ku fashilmay haddana mid kale u tartamay ilaa la arko soomaalida dhexdeeda waa wax iska caadi ah marka aniguna bulshada dareenkeeda iyo maaragtay een cabbiray marka saasuu ahaa koley ani waxaa kasoo fiirsaday social media ha gabigaas soo adiga maahan inta badan waxaa ay adeegsanayeen in madax gaar ah aada u qaadeysa uu ka mid yahay madaxweyne farmaajo waxaan filayaa mid madowga halkaas ku jirana inay kaga baxeen sidoo kale waxaa jirto maanso iyaduna aada curisay oo iyaduna xilligii uu doorashada ku guuleystay madaxweyne farmaajo oo ahayd haldoor maansadaas haldoor waxaa kula hadlaysay madaxweyne farmaajo oo dhanna dhiirogelin uga ahayd dhanna aada wax ku tusaysay maansada siyada qudheeda barnaamijka ay qayb ka tahay haddii aada noo soo qaban aada baad u mahadsan tahay maansadaasi waxay ahayd haldoor waxaan sameeyey curushadeedu 2016 ayay ahayd deetana 2016 markaan sameynay farmaajo mu jirin ani waqtigaas musharax iyo madaxweyne mu ahayn deetana waxaan u arkay inay tahay maansadan mid ku habboon qof kasto mudan aniga yani inaan wax u sheego aan dardaaran siiyo yani inay iga gudbi iga awdi karto booskaas marka sidaasaan madaxweynaha ugu hadiyeeyey laakiin waxay qusaysaa qof kasta oo haldoor ah waxaan idhi haldoorka dalka haldoorka dalku waa qof kasta oo dareemaya mas-uuliyadda dalkan inay mas-uuliyadda ka saaran tahay oo maaragtay xilkiisa ay tahay inuu waqtigiisa iyo noloshiisa qayb geliyo marka maansada aan jeclahay inaan inoo akhriyo kubiisarkaan ka akhrin doonaa waxaan rabaa inaan dad badan halkan oga jawaabo markaan facebooka iyo isticmaalay dadku badankii waxay yidhaahdaan sideed wax noogu soo qortaa sideed wax u aragtaa adiga wax arkaynin sideed qoraal noogula hadli kartaa marka gadaal aynu ka dhigan doonaa rajaynaynaa inay yani ka qanci doonaan haldoorka dalka uu hadaalin halyay diran oo hadaahin degtiyo dusha saar xilkaaga darbiga maran iyo dabaysha dareeda caruurta daadsan daryeel bay kaa dayaane dadkaagoo daran yahayso darbiya daarweyn ha seexan hadduu diintaada deeqa duflaha iyo gaal ku doonay intuu dado oo daciifsho daluun iyo deli ka tuuro inuu dulmi duni ku faafsho damiirka adoon ka diidin dagaal iyo dirir ku oogin dariiqa xaqa u doodin diridayaa lagugu duugin dhiman macnihi dadka dalkaagoo duunya joogto dalagu beeraha dangiigo durdura dooxyada shidaalku dahabku buuraha da-aayo dabaashoo deereg maaxo dadkaagoon dibad ka maarmin hadaydayn darajo fiican da-daadoo diifta reebtay duruus cilmiyeed durduurtay dawaaftoo daalo dhaaftay adoon degelkiiyo docdaada durbaan uga tumin dagaara haddayn degdeg iyo dadaalka adoo damacaaga durugsan dureemiyo doogu laacay dulqaad iyo samir ku doonay dib jiray awgii dakaamay habeen dumay leyl u doolay adoon daribtii duxaysan dibdhigayo duwin hankaaga duu duqunkiiyo dabaalka ku daaibay daaqa jaadka adoo duhurkii daboolay dayacana dalooladiisa hadduud careeyo duunka dambaabiro kaala daalo dirkiyo dunjigaaga caayo duleeyo abaalka duuga adoon kaga dayan dureynta ku daafac naftaada diinta dad baa duni laga dhaqdaaye hadduu ruux duuqdayoobo adoon damanaan ku dayrin dabuubtiyo hadalka dabacsan ku dooji dulkiisa hoose dilaac ishiisa daahan u daadihi dayaxa muuqda inuu dega oo dakeeyo deriska darxumada dalleensan duruuf inta laba diblaysan intuu dabray dalacsi aadami intaan dowladi danaynin dareen damqashada dhibkooda dulmiga uga heeli dayday danyaradii haal dilooday
دبيرو هلاسمين مداعي قف دركسن معنيه أو نجح يعني هلاسمين كهريسي وقفك دروفيس هاي ضرور عرتها ضرور له تدي بتبورتها ديان له دعلك هو يا دكسين له دلكي نبضع دلال له دلوع ده يدا دقيدة وحندلي كدوبي هدي له ودور تيدقسي دوني ده دعي وهجامي دبي بين قدوية دبكي يعذر كهلا داري دنيا مسلحات كدورشة مصلحات أرادي ما صدق هالقصة سكر الله لا وما سعجبة إن مركي عاد ما صدق أما جبي جام جرار إن تعرسوا عاد حفظ سو عاد دبو آخر سو كوا وجا لا تعمد كاس استراحة الله لا هي تنا مركز تأباهن إن قعنت يدك تكويس سيدا الشيء مر هو ما سوين كحكو كل دويين كل بقى سامين تباركت أديك كل هذا هي سيدا تهي مرة بحد تاجن وحاجة ما نسوينا أنا سكولي رجليه بدنا أنا ده كلي بوح هذا قد دريم يسوع تد بدنا كل دريم يا كذا and ما نسوي حاجة كتير له راح ده جول جوشة أو إن هالكنا ما نسوي قلت لي قلنا كأخرية لكن أريك مذا أنا حسي كروا حكم مذا نفط إذا يقول كجوشة قرمامي أرد كجابو قل لي بس سعد كجاردي هذا قفت سانتا جابن جرجورو جاد هنك حاجة معني الحبيين سكستو نلاش يعني ده ربتينا هقولي ستي سوول با حقوق قاعد يعني حقوق قاعد تويد شهادة سو هذا سكود ده أرد كوي جديد وأنا تقول علي ستكون عادي ست هذا تقول عليه أذكره ويدو ثلاث آلاف سو ترتيب ونص أنت ما هذا أذكره ويدو جرجورة شو كرام إن مركا ما سوي كعج متكي هاد بدرين كقولة هاد شغلات سماح ما صدع سوكلة اللي رجلين تعم هذا بينولش مرو اللي بقبها تاعي اللي رجلين عقب هذا هو أي مرو البعد ينولش أنتي يشتبه يشريان وضبها أنت إن المرو بنفت هذا اللي رجل اللي رجلين أدوه شو مركا ما نسوي كاسي وح يكون الله مسكعب يعني مركا حاجة شو جبوان أخرية هذا نحتاج مركز أنا ما أتي أنا بحنين اللي جستو أنا أخري عاو مرك قارت تلفون كتاب كشوفت أنا لو صبح مرك صوت تصل ليا بين اللي جستو أنا أقول أن أنا قسمي أو ما ركت أدرن أنا يجسوا فلأت حد أنا اللي رجلين تو ما ركت واحد بدن بيترتع سيدا كل واحد يردد كلام بدن اللي جستو سوقان تو لو يقرأ اللي رجلين بدن اللي مرك واللي رجلين تا سيدا هروش يعني